السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله نحمده وهو المستحق للحمد والثناء، ونستعين به في السراء والضراء، ونستهديه لما يقربنا إليه، ونتوكل عليه في جميع حالاتنا، ونصلي ونسلم على أفضل مبعوث للعالمين وأول مشفع في يوم عرض والحساب، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اتبع هديه وعمل بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. قال تعالى: قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني، وسبحان الله وما أنا من المشركين. وقال تعالى: ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. وقال تعالى: من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. الحمد لله ثم الحمد لله، نحمد الله سبحانه وتعالى الذي أنعم علينا وهدانا للإسلام. خيرك sheegidiisa dhegaysigiisa kama dhargayno. In wax lagu sheego ama dhegaysatidna maanta kuguma bilaaban. iyadoo jirkeena aan la abuurin ayaa ruuxdeennii hadal lagu bilaabay. وإذ أخذ ربك من بني آدم من ظهورهم ذريتهم وأشهدهم على أنفسهم ألست بربكم قالوا بلى شهدنا أن تقول يوم القيامة إنا كنا عن هذا غافلين. caalam addunya lama joogin, markaa jirkeennina lama abuurin. waxa ay ahayd ruuxdeennii faqad ayaa ballanka caynkaas ilaahay ula soo galay. ruux walboo dunidan imaanaysana halkaasay ku tidhi balaa, rabbinimadii ay halkaa ku qirtay. meesha la isku beddelaya waa adduunyadan. ilmuhu markuu dhasho, nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: كل مولود يولد على الفطرة. ilmo kastoo dhasho wuxuu ku dhalanayaa islaamnimo. ilaa ruux ilaahay taqaanaa dunidan timi lala soo ballamay, laakiin hadhow bii-adda ayaa beddelaysa. fa abawaahu yuhawidaani aw yunasiraani aw yumajisaani, oo kamaa qaala sal alla alay wasalam. labadii dhalay ayaa beddelayo. ruuxdan way toosnayd, iyagaa yahuudiyadda ku darayo. hadday haystaan kiristankan iyaga halkaa raaciyey aw yumajisaani, hadday majuusiyadda haystaan iyaga halkaa mari. laakiin naftaan iyadoo ilaahay taqaan ayay dhalatay. baahidda inaanay kaa dabaharanay hadalkii marka aad dhalato, nebigu wuxuu sunnayey sal alla alay slam laba shay. ilmaha markuu dhasho laba sunno ah, waa halka maxalu shaahidka aan soo qaadanay, laakiin sunanku waa fara badan yihin. iyo ilmaha waxa uu leeyahay marka u dhasho. minhaa waxaa ka mid ah ilmaha in dhegta midigta looga addimo, bidixda looga aqimo. waxa lagu maqashiiyey koowaad waxay noqotay ilaahay magaciisa subxaanahu wa tacaala. intaan war kale lagugu bilaabin, wax kale laguu sheegin, waxaa lagu maqashiiyey waa addin weeyaan. caqli ma laha, ilma dhashay weeye. laakiin waxa lala khitaabaya waa ruux ilaahay la soo ballamay, iyadiiba hadal ku socda. marka awal simaac waxa koowaad muxuu noqday? إله وينكيس. الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله. halkaasaa lagaaga bilaaba. markaa dhalataa lagugu bilaabo.
ilaa intaa ka dhimanayso adin waa ina daba joogaa waa maqlayna waxaa ku daba socdo ee kaa daba har ilaa maxay yihiin waxa ay yihiin nebiga kuu sheegay sal alla alay slm maalintaa dhalatay hadalka lagugu bilaabo waxa uu yahay markii mu'adinku u addimo ee addinka u dhammeeyo u ka firaaqoobo waxaa sunno ah in lagu ducaysto allahuma rabba haadihi dacwati taama marka alfaad iyo ereyada dacwadda iyo khayrka inaad dhegaysatid maalintaa dhalata ayay kugu bilaabatay ilaa yowmina hada addinka xiisaad u qabtay tacdiim marka la addimaad aamusaysa howlahagaad joojinaysaa waxa uu yidhaahda in laga daba yidhahdaa sunnaa ilaa xaya cala asalaa xaya cala alfalaax oo lafdigaa markii la marayo laa xawla walaa quwata ilaa billah mooyaane dhegaysi iyo tawqiir iyo taqdiirin iyo weyneyn maalintaa dhalatay hadalka kugu bilowday adinku adoo weyse qaba masaajidka ku jiro saacad ka hor yimid adinka ayaa haddana shooq wa raqba dacwaddaad u qabtaa leedahay noo addima maa huwa maqsadu alaadaan annidaa ilaa biyuuti araxmaan baa la isugu yeray ilaa awqaati salaa baa la isu sheegayaa ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta xaya cala asalaa xaya cala alfalaax kii ku jiraa u baahan kan dimadda joogaa u baahan waxaa kaloo sunno ah ataxniik ilmaha dhashay macaan yar in dhabxanaga loo mariyo culimo yidhahdeen macaankaa yaree loo mariyo dhabxanaga waa xaqii jirka adinka lagu addimay waa xaqii ruuxda adduunyadan laba dadaal baa yaallo laba sacyi in jirkaaga aad u dadaasho wixii anfici lahaa yusama dadaalka waxa lagu magacaaba maxaan cunaa waa dadaalka loo badan yahay dadaalka labaad waa mid ruuxda anfacayo tataqawaa ruuxda quwad ku yeelanaysa daacada ilaah bay ayay jeclaanaysaa macaasidii bay ka cararaysaa ruux ilaahay ku xiran oo taqwo iyo khashiila bay noqonaysa iyadana juhdi bay u baahantay saa ugu daalo wuxuu yidhi ina sacyakum la shatta wa an laysa lilinsaani ila ma saca wa ana sacyahu sawfa yura waman araada alaakhira wasaca laha sacya wahuwa mu'min faulaa'ika kaana sacyuhum mashkuura ruuxdaadaa juhdi u baahan laakiin agariyadda waxaa laga yaabaa in jirkii u qaato iyo qofkii inuu ku mashquulo bariiskiisii siduu usoo dhacsan lahaa muxuuma qofkii inuu shaqaysto laakiin ijtihaadka iyo juhdiga nafta la gelin lahaa ee ruuxda lagu tarbiyadayn lahaa si ilaahay jalla wacalaa taacadiisa ugu xirnaato ruux ilaahay ka baqaysa u noqoto dadaalka iyo juhdiga maanta uu yaryahay ilaa man raximahullah marka inaan majaalis aliimaan fadhiisanno ilaahay weyninkiisa aada maqashay tabaaraka wa tacaala aladiina aamanuu ashaddu xuban lilah ilaahay cidaad ka jeceshahay ma jirto in isaga lagaala hadlo cadamadiisa iyo weyninkiisa in aakhiradii halka aadan hurayn ee aada u socoto lagaala hadlo in wixii aad ku diyaargalooba diintaada iyo daacadda ilaah lagu bayaamiyo baahi insaanku qabo weya aladiina yastamicuuna alqowla ilaahay wuu ammaanayaa dadka qowlka dhegaysanayo majaalisa khayrka fadhiisanayo dhegaysi dabadeedna ilahi wuxuu leeyay fayatabicuuna axsana wanaaggii halkaa ka qaadanaya waxa ay maqleen wanaaggii loo tilmaamay ayay raacayaan qofkaa wax jeedinaya axyaana wuxuu yeeshaa sabqu lisaan waxbaa si ka noqonayo laakiin laguma dirin inaa intaa keliya adigu ay kula weynaato laakiin waxaa asalaa tilmaantii lagu siinayay inaad raacdo qofkan meesha fadhiistay waa bashar khata iyo hawaab buu leeyahay watasxiix iyo qofka in wax loo soxona waa shay-un aakhar laakiin wuxuu yidhi waa cid shaacirkii fain lam yacid ilcaasiina man huwa mudnibun faman yacid ilcaasiina bacda muxamadin dadka simaaca wax dhegaysanaya saddexa nin waxaa la yidhahdaa qaanic wuxuu leey waan dhargay oo diintii waan aqaana ninna waxaa la yidhahdaa taalib oo daa'iman majaalista khayrka uu fadhiisto shooq wa raqba iyo inuu wax jecel yahay buu la fadhiisanayaa wa hada huwa min hadyi nabiy sal alla alay wasalam yaquulu liibni mascuud radia allahu canhu iqra' calaya alqur'aan nebigaa ibnu mascuud wuxuu ku leeyay qur'aan igu dul aqri qaala aqra'u calayka wacalayka unzil miyaan kugu dul aqriyaa adoo kugu soo degay qur'aankii iyo waxyigii qaala inii uxibu an asmacahu min hayri cid kaleo kayrka inaan ka dhegeysta waan jeclahay baa nebigu faqara'tu calayhi suurata annisaa ayaan ku dul aqriyay ibnu mascuud xataa ji'tu ilaa hadihi alaaya dhegaysigiis waa dalab iyo khushuuc nebigu calayhi salaatu wassalaam fakayfa ida ji'na min kuli ummatin bishahiid waji'na bika calaa haؤulaa'i shahiida qaala xasbuka alآan faاltafattu ilayh faإidaa caynaahu tadrifaan muttafaqu calayh nebigu dhegaysigii ilmu ku keenay calayhi salatu wasalaam simaac kalaami rabbi اlcaalamiin ilaahay hadalkiisa niyaddu ku dhegaysanaya qalbiga uu ku dhegaysanaya cajiiba ilaahay hayna siiyo
ومركا قفك صدحات وحال إلى وناقد ويساقو دقيستا لكن وحو دقيسان يا انت أنشينا سبق اللسان وصاعد يبر محاضرة السعودية بالغاية أنه يدادو ما مغليسين وذاتك وحولها محيولي فذكر فإن ذكرى تنفع المؤمنين halkii ahayd wadakir badal waw bil fa intaas asagu ka qaat muhaadarada dhameyd waw lagu bedelay fa kaliya bis laakiin wixii la isla maray ilaahi cadamiis la bayaamiyay ma tataathara nasal al-afwa wal-afiya fa Allah rabbul alamin jalla jalaluhu alladhi rafa'a sama bila amad in isaga cadamadiisa laga hadlo jalla jalaluhu la ilaha illa Allah baahidan qabnawi marka dhalataa lagu bilaabaan Allahu akbar أدين كحكور ماذا لا إله إلا الله إلى أنت النوشين أنت دقيسي كذا باهي بعد وقبتها أدين باكدول جو علماء كلها الله ما أنت ما ليس الدنيا ذك انتقال السنة إيمان أنت لا تواسكسي باهي دي باتاعن لقينا موتاكم لا إله إلا الله قفك إيمان يوحوب بهاي هاي إن إله الحسوسية لا أرن ما يقفك سكراتك هاي ده بل والحسوسية تذكير لا إله إلا الله لا إله إلا الله سيسجن إلهي وافجيو سلنسيو وديتنا كلمة دي مالكا إلهي أوغر دواجيو لا إله إلا الله ونصيبه يشمركا من كان آخر كلامه لا إله إلا الله ودخل الجنة خاتمة الله إنه هجاجي عبسيد ما أنت ويرا ترجد أبدا لكن مؤمن كل باب بكدولية بين الخوف والرجاء يخاف من ذنوبه والسيئات ويرجو رحمة ربه ورضوانه عند الحضور هذه نفت اللي يمادو مركا رجدني غالب تهيب الربا والنبي صلى الله عليه وسلم حديث حجري معني سوقف فينا يعني أجشوا إما نفت لقى قبا إلا يسوق ملها وكملين إلهي وناجيني مويا لكن أنت كلا عن حوق لا ندردرين سعولينه بين الخوف والرجاء عبسي يا الرجال لبضوا بينه كل شقية وحا أن تعقوا ذلك تلو إلى ترادو ملقى أقبله مرنا أترادو إن شاء الله والله أقبله لبضا أنا كدوشيد تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون خوفا وطمعا هبين كما إن يركجب سدين هذا أنا قبل محيكو قبل كانوا قليلا من الليل ما يهجعون كانوا قليلا من الليل ما يهجعون أخيرا وبالأسحار هم يستغفرون كما سوجيدين فيسبوك واتساب كما سوجيدين هبين كامتك ما لا يعني كما سوجيدين إنه وحكى للدعوة يقفلد وحكو سوجيد إله إنه قيام هرتاق رب العالمين أمن هو قانت آناء الليل هبين ودم تاق إله وبريا لكن وقت الصحرنا وبالأسحار هم يستغفرون خوفا من الله إبراهيم إسماعيل عليهم السلام كعبد بيدسين هذا الإله حلو وإذ رفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إله من قبوريد وديسانية بناء الكعبة يهوش إقابتين عجائبات كذا نفتي عجبك إلى لني كبرك إلى لني تواضعا لله ربي قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث فاطر السماوات والأرض أنت ولي في الدنيا والآخرة توفني مسلما والحقني بالصالحين والنبي يوسف عليه السلام ورمي سبحانه توفني مسلما والحقني بالصالحين مستواه تاجين هاي إله دورشد الدورتي هذا مع ذلك تواضعا لله توفني مسلما والحقني بالصالحين نبينا عليه الصلاة والسلام يوم فتح مكة مركو صوق لمكة سوق دابدي صار عليه الصلاة والسلام حديث كأولي هاي وعليه عمامة سوداء عمامة مذوبة أضب بني إلا صفر بالوجر هذا وحي مدح لقوق جن ويكاد عيسى مركة عمامة بأضب بني عليه الصلاة والسلام وحونا دي مدح كفر حق الدابدة سوق إلهي جل على التواضع مدح غاص ودقي إلهي الصحابي يقول لي إلى أن إنه دابد مدحي صاريبا دوان شاء دوي ويقول صلى الله عليه وسلم تواضعا لله عجبه نفتك إلى أن يكبرك لا إله إلا الله وحده صدق وعده ونصر عبده وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده إنسانك وحمها يوحنا ما يزد إن لو أقبل إنك لم أوجد وحكوا صبح دون موجد وبدا لهم من الله ما لم يكونوا يحتسبون ليس بأمانيكم ولا أماني أهل الكتاب ما يشعر عدون تارين وحكوا قبصان دون موجد إذن خوفا لله وحكوا قبطوا دون وتواضعا تلو حالك يقمحويا يبقوا شقين كبرك أيها لسه عجبك حديث أحد الأئمة الحرم المكي عن كما غلي
النبي صلى الله عليه وسلم في زمنه أي صحابة وحي هذا الهينين عبادة بدن إلى رسولك يرواكم أنك أشيغيسا النبي قد يقول الشارع ما فهمين نيكي با مساجك سوق لي يوم من الأيام يا رسول الله هو واقع نيك أشيغين مرة الله مركو النبي يقول نيكو أركي والنبي يوحى النبي قال له وحيوني صلى الله عليه وسلم نيك هذه شيغيسا وجهيسا علامة أهل النار كاكو طالب صحابة استغراب والله يا أبي عجائب لو قتري نقطي نكي وناقي لقم ليني اللي علامة أهل النار بوجه سكوت هلا مركب الصور وهذا مجمع يمد أي النبي صلى الله عليه وسلم حير السؤال بنك ويدينا يا جوابتنا هكلا حنين مركب مسجد كاد سوق ليسي قلبي قاعد ما كجر تدتك جالسين تفرية مجلس كان إن هذا يقول خير بدن ها أنت وأنت قفك على تمر لا يدخل الجنة من كان في قلبه مثقال ذرة من الكبر جنة مقل يا رسولك اللي يقفك قلبي سيكجرته إن يرأو كبر سيدا ونوقب يا كاسا مركز ويدين مجالس الإيمان إيمالها إله لقوه إنني قلبي قينا كجل عايو قلوبتها إله جل وعلا كحرنا تلربا مذاكرة حول الإيمان واليقين وحلقا الشيكي وحوبضا غير الله مخلوق دعوة الأنبياء عليهم السلام ضدك إله بوجيدين يا حقيس لا إله إلا الله أي نول بيامنه اعبدوا الله ما لكم من إله غيره عبادة غير الله معها قفك أو كنيسة قال قرى أما قفك أو ملك لدول تجي يدل أنت ما هرنت مسألة أنت لكن ما يلفر بدن بلغاس وقليه إلى لين بدن بعض بانت قفك حكوت كان إياك نعبد وإياك نستعين أظن بان الله كلامك عابدينا أظن بان الله كلامك وديسنا لكن ما أنت كايا عصنتها حجابها قلبي قاعد من عصن دونا حالة إيماني سو فورا قلبي جينا حجوب إيجيا حنون با إيمانيو دولة مركبة إنهار إيمان بقاعد كلا إيماني سو مركبة التلفون قبل ودر إنهار إيمان التوجه إلى غير الله فهذا هو الخطر ماشي اللي سكسو قال لي هالكاسة لما ديدن أسبابتها هنا دوعون يسراشن عون يسد لكن أين الكون والكائنات كي أبوركون كي كائنات كآوي وإذا مرضت فهو يشفيني كي بكان كعافمات كسينة أي جوجو كان مركز قاجوته هو الذي يطعمني ويسقين وإذا مرضت فهو يشفين نظرة هذا كواد بالرأينا حق إلى هودع حافظ بون كي شيء بقول دورين لقصو سي شحاد وياه نقف سكال الله بريء فاهمين لكن شحادكم وبريء غير الله ولا فترك نيجي بقول شحاد تجي ياتنا ساعة دي تضبط الصبح نمايد هل ساعة إلى الظهر بوهالكافرية وحبل له مديبه صلاة الظهر مركز الأدمية ليدي أنسكو صور نقول عصر كي هالكي بوك صور دقاقي صلاة عصر بوتو كذا مرات بوكو عليي إلى مغرب كلا أدم الربيع مركز سالوا لي بقول كي أما كنتك حبوا قوم فيلنا كرا سجما بحين كرا راشين كعروت وقوم فيلنا محي 50 أما بقول وقام يساوي حال اللي باهدي سمر ما حاجة ويتربى انتهى وصون نقول مساجد كويمين نكان كان هو مصلي ويان نسأل الله العفو والعافية صلاة المغرب وكذي والدعاء بعد المكتوبة أو قادها النبي المامي كمية عليه الصلاة والسلام حقا سوتيجي كابدا بعد صلاة الفريضة ركعتين سنة كذي إله نحل جل وعلا باهذين فربضنت حاجان لنا هبا إلهي أوجيه جل وعلا وإن المامي واستعينوا بالصبر والصلاة صلاة دي بوها يستع مفتاح خزائن الله إله حقي سنو قفايدس الشيء وين بوها يستع إنه ركعتين تكذو إله الدنيس باهيدس وموجسو وإله جل وعلا هرتيس أنو كدك دقين 5 ساعة وقلن هراء 2 ساعة وقلن كنتنبا و6 ساعة أيو إنسان أكفر ليي وحباهيدس وكفر لما هيستو بريا انت عليك ساعدنا وقليي لكن وقوف بين يدي الله إمسو استطاعوها يا الدعاء إنه إلهي بريو الذي رفع السماء بلا عمد والذي عنده خزائن كل شيء إلى وحو البهية وقال وإن من شيء إلا عندنا خزائنه وما ننزله إلا بقدر معلوم أحد كاسوها يستاقرم إلهي بري كرا أقرب ما يكون العبد من ربي وهو ساجد أدونك ربي يقولوا يا النبي صلى الله عليه وسلم حديث صحيحة مركو فضل لك يسجد سنياي فأكثر الدعاء نلمورا فأكثر بريد مخلوقة النبي يقول بريد إلهي سجود كب الصدى دني حاجة لنا نعم وأوجي صلى الله عليه وسلم هل كاسو لي ماشي الذي كو أقبل الهويان حكدك دقن مركا هلكا ككعن
إله مشهد كبر إلهي ويان فأيما تدعو فله الأسماء الحسنى ولله الأسماء الحسنى فادعوا بها هل كائن قفك يداد يا الله يا رب ما قال عبد يا رب مركز ما خاب من قال يا رب ما هو أدون يا رب يا الله يا رحمن يا رحيم يا ملك يا قدوس يا سلام يا مؤمن يا مهيمن يا عزيز يا جبار يا متكبر يا خالق يا باري يا مصور يا غفار يا وهاب يا رزاق يا فتاح الرزاق هو الله جل جلاله أسماء الله إنه قفك غيبه وحفظيه هل مقعديك هذا السؤالات كلك تنا الله جل وعلا سقى مجيب المضر أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض أإله مع الله مخلوق الباب ذا وحرا لمهي لكريو وأرجعك سوء عليه بل المهي ستيو ساعدنا لمهي عليه مرض ما كسر نقو لمبركو الدنسية هاي مشغول ويان وحس كحير التلفون كان إلا صوع قوبت هذيك كم قيم مخلوق نوع سمحاكم دبري إلهي وحليه وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون الله إساقا إن سوجيدني أدعوني إساقا إن قدل بينا إساقا برنا بلنقاد بو هدنا دغيا استجب لكم ابريا يغمهم غوبيسين بو لي رب العالمين وكريم ويا دون صعبا مرن سو دغتي يغو صفراء او عدلا انو عليلا وا كخشونيا انيغا يسو جيسو لي لكن 6 ساعه ميل فديام 7 ساعات بريد من مركي نقطنا ربنا اتنا في الدنيا حسنه وحالي انت لقينا في الاخره حسنه عاجز باب قال وهم من سنه وقنا عذاب النار وابد ما طيب خلاص إنه كراجة آوي إنه بريء بضي آوي سجود إنه كراجة آوي قيام كإنه كراجة آوي كان النبي صلى الله عليه وسلم يقوم من الليل من حديث عائشة رضي الله عنها حتى تتفضل القدماء فقلت له لما تصنع هذا يا رسول الله وقد غفر لك ما تقدم من ذنبك وما تأخر قال أفلا أكون عبدا شكورا سيد الأولين والآخرين محبة لله جعلية وقوف بين يدي الله جعلية إنه إله بريء جعلية الله أيها ارتاقي عقيب بابر عليه الصلاة والسلام نقول دقيقة دي دعاء نقطة حاجة أدوية أو بدل ما أنت يتبع لك الشيء ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار إله حق العكتب الدور مرهورنا وكل شيء مركع حتى كيفية الدعاء يقابك لو بري لها مقن إن لقول هاجا أيام مقن إن السجود اللي لقول هاجا مقن صلاة واستعجال ودق غف إنه قيام الركوع سجود أعمال وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين الله رب العالمين قلبي قمرك وفرمو إلهي كالقع الذي سأي بيدك تو اعتماده إلهي طاعتي ساقفك عنانيس ملك لمركة مم الإحسانية حاجة والبو اعتماده ميش أولا عرى الله أبو قرنية بس الله هو المعبود سبحانه لا إله إلا الله أي لا معبود بحق إلا الله هو المعبود سبحانه وهو وحيد في ذاته وصفاته وهو يطعم ولا يطعم يسقي ولا يسقى يتعب ولا يتعب يفني ولا يفنى كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام كل شيء هالك إلا وجهه له الحكم وإليه ترجعون ينوم ولا ينام لا تأخذه سنة ولا نوم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم لم يتخذ صاحبة ولا ولد ولم يكن له شريك في الملك وخلق كل شيء فقدره تقديرا هو أول كل شيء ليس له بداية وآخر كل شيء ليس له نهاية فوق كل شيء سبحانه دون كل شيء بعلمه سبحانه عالم بكل شيء خبير بكل شيء قدير على كل شيء لا يعجزه شيء في الأرض ولا في السماء ولا يستعين بشيء ولا يغيب عنه شيء يعلم نميمة السوداء في ليلة الظلماء على صخرة السماء ليس كمثله شيء وهو السميع البصير قل هو الله أحد أي لا شريك له لا مثل له عظمة إلينا كأظن إلى بايلة المامي قفل بين الداعين نغضى إلى المامي قل آموا ما ودهوي سعين كما هذا يا إن لسيدا الله رب العالمين باوح لي ده هذا يقول لي ده محان إلى هذا قل هو الله أحد مجالس كده أقل كده مالها فريس كده مساجد كده
الله إن أدوينك آتلاهضو أدبيا مسا إلهي كوت المامي سورة الإخلاص والسورة أقول بعد الفاتحة اللي قلت كذا لكن شقد إنه درت الدعوة قل هو الله أحد أي لا شريك له لا مثل له ولا مثال له لا ند له الله كهذا غير الله بل جعل هذا غير الله بل ويني غير الله بل تلصارت غير الله وحلم مودي الله بل إلا هو غير الله بل جوسي مركز إلهي جل وعلا نرش يودن إنسانية واللغات كي مركز حياة ذن عديد وعي كي ما نسى هلمام إلهي الله هلمامي سبحانه waxal bisku hagaaga ma jicana lan tuslih al haya nolosha ma hagaagayso illa amalkeenu hagaaga mooyaan acmaasheenu hagaagta nolosha la hagaaga isku xiranta amalkeenu ma hagaagayo illa xubnaynu hagaaga markuu amalku wanaagsanaado nolosha wanaagsanaan walla wastaqamu ala tariiqati lasqaynahum ma an ghadab ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض haddii camalku xumaado nolosha xumaanaysa waxayni baa la qaadaya xaq ilaahay la geynaya wala jawaabteeda iimaanaysa وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف حقيقة مد وبسبب فساد الأعمال بما كانوا يصنعون مركي أوامر الله إلى خلافي markii ilaahay wuxuu dadka ka joojiyay oo ka hariyay la leeyimid deetan cuquubada timid markii noloshu ma hagaagayso ilaa amalkeenu hagaago acmaasheenu ma islaaxayso ma hagaagayso ilaa xubnaha iyo jawaarixda laga caabudo ilaahay laga taaciisanayo ilaa xubnuhu hagaagaan xubnaheenu ma islaaxayaan ilaa qalbigu islaaxo waayo meesha jirka laga maamulayaa qalbiga min xadiis Nu'man bin Bashir nabiga sallallahu alayhi wasallam xadiiska dheeraa آخر كيس ألا إن في الجسد مضغة إذا صلحت صلح الجسد كله وإذا فسدت فسد الجسد كله ألا وهي القلب قلبي هدو إصلاحي جركو إصلاحي قلوبته ما إصلاحي قلوبته ما إصلاحي إلا إيمان كل بعو الإيمان ما وقر في القلب أيالي إيمان كوا شيء قلبي قدقي مركا إيمان الآن قلبي ما إصلاحي إيمان بإصلاحي قلبي إنه بيدقو إيمانكاسي سيان وهلنا إيمانكاس وحال ما إيمان حياة البشرية إلا إن بيئة الإيمان وليقلها بيئة صالحة قفك أكال من الدعوة دوين هذان دعوة لأوين أو دعوة لغشقين ومدى لبراروجين إلهي مروا بالحسوسين لأن قلبي كان ضعيف قلب الإنسان ويان سمي القلب بكثرة تقلبه حادثوا قلوبكم بذكر الله فإنها سرعانة الغفلة مركو قرآن كلا إنه شيء محيولي وجاوزنا ببني إسرائيل البحر لبيتهم وضع الله فري فأتوا على قوم يعكفون في الأصنام قالوا يا موسى اجعل لنا إلها كما لهم آلهة هذا بدك صبحين مردوا يبقى وحيلها إنا لمدركون واكي إلهي الله يتوضأ فري وجاوزنا ببني إسرائيل البحر فأتوا على قوم يعكفون في الأصنام على أصنام بيدول فريا قالوا يا موسى اجعل لنا إلها كما لهم آلهة قال إنكم قوم تجهلون هذا دقيقة اسبدلها قلبي وقلبي إذا مركوا عليه قلوبتان إيمان يمادو باهيدا كودا قبل الدعوة إلى الله حياة ذا يضو أمدو أيسان إيمان هيسان يضو أن إلهي رسول الله قرنين يضو واحد مسلم آنو جرين يضو إلهي رسول الله لقو حرنين يضو أصنام الله أصفر ليو سي الباب ذا خير كالله فرو وضد مسلمين الله هلو وضد مؤمنين الله هلو مهاجرين أنصار يمادان ضد يقو الدنيا جوغ إله أولي رضي الله عنه مرضوا عنه إن أرنتها لقارو قار كم إذن التوصل لقو بالشارع الجنة إلهي بابك يا البابك يوفر معها يا أيها المدثر قم فأنذر نبي تاسع أوتي مثلا شغل الله دره بعد اقرأ باسم ربك الذي خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم وحوحيت يا أيها المدثر قم فأنذر وربك فكبر شغل الله استاجي أسلمت خديجة وعلمنا أبي طالب وأبو بكر الصديق الباب كبا إلهي فري sababti baa leeyahay nuzul hidaayah min as-samaa hidaayad in la helo oo umad ilaahay hagaagooda hidaayad isaga hayo laakiin sababta waxay tahay juudiga nabiga loo diray sallallahu alayhi wasallam wa innaka latadi ila siratin mustaqim wa innaka latad'uhum ila siratin mustaqim nidaha iyo dhaqaaqa iyo shaqadiisa ayaa leeyahay waa shayga umada albaabka ka furi la sababti weeyaa wal hadi huwa allah hidaayad ila baabixi كلما دعوت أن كجيب سنة وكلما أمد حق جاري لها الدين تأكل رغم لها يران أي سنة شيء
دعوة الإبليس نما جوك سنيس إنما يدعو حزبه ليكونوا من أصحاب السعير وادالي ملها ميلبان آدي ملها ساعدوا وتاقنت شقدي إبليس دعودي باطل كيد وضنية لكن محلو باهنية دعوة الحق وباطل كان ميشا كسرته وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا شقد رسولك ليمي صلى الله عليه وسلم واتي أمد إلهي كنه لي حق يكون فهمين صدح الله واتنسنوا ذلك صلى الله عليه وسلم انتقل إلى رحمة الله نبي كدن بين الله مصدرين ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما باهدي اللوقة بجهدك النبي كان لقمار بمايو إله جل وعلا شقد النبي دم أمد دورا لكن أمد سوى حلك من سوريد اللي قصة ورجيي نيابة عن جهد النبي صلى الله عليه وسلم يعني بوسك النبي كتاقنا هذا صار استقول نول بدر دارا كاسيلي للقرآن يا قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين وحاتر هذا النبي الله وددي ديواتنا أدعو إلى الله ضدك أن لحقي أقول الشقدي دواعينك على بصيرة أنا أقوني علم أولى أو يقين سنة عن شكي سنة من باقية أنا ومن اتبعني أنا جاي أنت رعدا ويرنا من علامات أتباع النبي صلى الله عليه وسلم أي أحد المفسرين سو أيضا كهذي علامات ضدك رسولك راعي صلى الله عليه وسلم وحاكم ذي الشقدي شقك ديكتان صلى الله عليه وسلم شقدي سيب شقك ديكاني لأن أيضا أنا كشقق الناس أنا ومن اتبعني سبحان الله وما أنا من المشركين على قول الشقد بالله من إنسان شقد قف البو مسلم ما يؤتى وإليه رسول المي من حديث ابن عبد الله بن عمرو بن عاص في صحيح البخاري أي النبي صلى الله عليه وسلم وحوت الماء أو يبلغوا عني ولو آية حديث كان وحوش قفل ما أن لقيت يجي من الشقد آية دا سعدتك وظهور الجليسي والرسول كدي رسول من الرومي صلى الله عليه وسلم واتباع دي ساعات كم من نقطة الشقد ساعات شقكوا حديث كان أذوك سي شقق لي بلغوا عني ولو آية والعلم يبدأ من الآية وليس له نهاية علمك آياتك بالله من يدماتنا ملع وقل ربي زدني علما بامر بكورتاك وما أوتيت من العلم إلا قليلا لكن علم مرة ماني لكن بالله قيس آياتك بالله من سورة الفاتحة مسلم والباكوت كان إيضا تضبع أيضا ولقد آتيناك سمعا من المثاني والقرآن العظيم أعظم سورة في القرآن وسورة الفاتحة النبي قال نوشيك صلى الله عليه وسلم أعظم سورة في القرآن وفاتحة الكتاب صلاة البول تكن إذا إنه رجوت سنة يفرضها ويسكتها فاتحة وأكتاك من لم يقرأ قف كان آخرين أيضا الرسول عليه الصلاة والسلام صلاة مجرد أيضا 7 آيات إياك نعبد وإياك نستعين أيان لقد أمانين دين تولم بالك كفر وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون قف أن هل كرم بيامين كرم مجرد ومدنا باهيد الدين دي قمان مد سهل الماء مد وين باتال إن مد جوغان كوير فاتحة آخري ما قام بولي سقاشن سديد بعد مركز أنا إلي تحياتك ما تقانا الشيخ ما أقام وهرير ميوي مركز أنا إلي إله ما تقانا بقى أيام ويدي مكاسور السنة محمد معه الصومالي قده هذوي تلمان بضم بالربا وحبا سقد حياعي فاتحية تحياتي أدي قاب أمورها شيء ربي رسول بالك لا قرن لا قالكم مركع عدوا عابدوا له دو قرن واي ماشي وتوجوا له قفك دو قرن واي isagoo tukanaya hadii waanaga ka hadlaynay sida Ilaahay loo bari lahaa duu garan waay ee uu garto sida غير Ilaahay loo bari lahaa miyaanu kaaga baanan iyaaka nacbudu iyaaka nastaciin u bayamis fal umma fi haaja wala li ummadu baahida hayso iyo haajada ay hayso diineed mid aan majliskan bayaaminta isku soo koobi karna ma Ilaahayna xilkii mas'uuliyadda isaga inoo doorto rabbul caalamiin qul wallahu kula hadlayso Ilaahayna bayaamisa laga hadlayo قل هذه السبيل يا كل هذا ومن اتبعني أنا ومن اتبعني أياك الشقاقين ليس مؤمن باتا وحق الشقاقين ليس والمؤمن المؤمنات بعضهم أولياء بعض يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ومن لماذا كم أمد النبي صلى الله عليه وسلم أياك هول ليس وكنتم خير أمة أخرجت للناس شقد والت ما تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله إله إن الشقاق الشان يا رب العالمين وهي هذه السكوت عن الحق والدعاء الله أمسوا الله هذين بيادن اسكم موسم أو كسوق قليا باطل كي سيد والصعود أذوق كسوق قليا إذا لم تكن داعي فأنت مدعو
أول مستفيد قفك الدعوة كفائدة كواد وكان إساق أودقاق يهضي والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلا أديك بعض الكإله كائلاني هذان خصمان اختصموا في ربي marka aamus waa tan la eeday qofka inuu majaalis fariisto wax kala ka sheekeeyo hadan mar kala fariisto sheeko kala wado ilaahi jalla wa ala diintiisa aakhirada ka hadalayntii iyo sheegideed meesha waa ka baxday hadii dhikrul aakhira uu yaraadana oo dhikrul dunya ka sheekeynta adduunyada ay badato xubbu dunya ba quluubta iimaanayso aakhirada baa la hilmaamaya xaqi baa la hilmaamaya tan qofku waa silmaamaya فلما نسوا ما ذكروا به فتحنا عليهم أبواب كل شيء marka waxa dhacaysa in adduunyada isballaqdo marka ashyaadii maadadana ay soo dhawayso in iyada baleemkeeda qorsheeda isbadiyaan deetan qofka mashquul kitaabkan dhageyso mashquul dariskan ku taxan mashquul kaal quraanka xifdi mashquul silatu rihim mashquul adkaar kaal akhri mashquul kaal quraanka akhri mashquul aan busy kaal dacwad nagala shaqeey mashquuliyada wala sayada iimaanay ninba gaari watay baa tusaale waxba lagu fahmaa dabadan gaarigu fushana xagga hore xaaskii caruurta u saaray isagana steering ku haya markuu in yar socday ayaa nin joojiyay markaas uu maxaad ahayd markaas uu waxaan ahay shaqo ma doonaysa markaas uu shaqo bariyaha shaqo laan baa laga cabanay waxa islaantii xaaskiiba ku yiri gabadhu qabay kursiga dhexe fariiso ilmaha qaado shaqadana waa la ilaaliyaa waa aragteen xagga hore fariisii steering ku soo hay gaarigu u soconay عبار كدب ومثال تصالح وحلقوه فانسينيه إنه كوه فاهمين من كلا جوجي مركز سوري محاذا هيد وحير الدولار بانا هاي ميدوني سنة العق بل هذا الكهوس وديك برياننا لا مغلينا عشان توقتها كوبلا مركز سوري دا قدر دحو كفري صوت شيف سورا كان شيف سو فريسان عيتا إلا والارك يموت الدو فريس كرسي قسيحي إسلانتي عروتنا بوستكانا حق الدنباء يوجري هرا محاو فديا هرا كرسي قد حنا العقد ما جفت قص ليس العقد أجي 20 توفيق الله ينوفج كل يوم جعلنا الله ينسامحه حق الضمان محاو كجرا عروت إسلام وحالي عبار بالسعودي مركان وفيرنيا وأنت أصل دوني المقت عندنا هبل وسقوف فرديدا مركان عرقنا نجاري عاد يبسدوا جورديس وجور جورسدي وحوجا أكون كوجرا ونكوا ودعت هاللي هبل وسقوف فرديدا سوق جوكتا الدنيا الله هرك موقال كي كوب بحين اسمه كدوان با إيماني يعني عبار ممكن استعمالي أن كلا جوجي مع هذا هذا أديكونا مركز أنا يقول حنا هاي دينتي ما هاي مركز الآن سوري وكحمة جوردن بايتم قاري جوا بحاول حق جوري شقدي لما حق الحوالة جيفا حق الدم والوجرة حقين كسارابو قفكو حليد ما مربى أسوء جيسن ده إنها عالم نقض إنها داعي نقض بس صورين دونا بولي وين بيسي بكوال هذا بيسي باناي مجالس العلم ما فريسان كر بيسي باناي دعوة وقت ما بحين كر بيسي باناي أعمال بالمساجد ما فريق كر هول بقى يتعال الشرر بقى يسوي مركز الدين راليه هو مركز جالس هلنا وكو إيماننا الدين تاني ما تاكو جعلنا ما يعني إقاضه يقول درسه لا إكراه في الدين قسم مياه markaan ku baahan anaga ku iimaan gabadha markii la meherina sheeqa doono waa la xanuunsada sheeqa doono dhaxal baa la qaybinaya sheeqa doono soo ka mahad bointi aw qaado aan ku iimaanna jirtay buu lagu iimaanay iska jiro laakiin aanu wadaad noqdo mutadayin noqdo diyaar u muhiim leey dadka qaar bay isugu jirtaa moogta xaggana waaya isma wada dhiibin wali mobilka dhinacna sudaysa oo iyo quraan akhriyo xagga kalena saadii samatar baa ku jiro tawfiiqda Allah inuu wafsho malaajay waa isku dhaxyacsanta عشي بوتكني حاجة دمنا لبس ساعة يبرق كبدو داونية عدو صعبين داونية وضد مركي يقول لليان إلهي غير كي موجنية شعائر كلي موجنية أنا كانوا أنت والوينيني عيال كيني واسكت على هذا شيخ سمي كيسين يان خميس كيسي مرة بان عمامة ديسي مرة بان سيديس ومصعون يان لكن إن ما شاكل جوجو رونالدو يو مزين يبلغ وحقو شيء ما قان كواسي جعلين سوء كيسين دفورد الله حيري هالمحاضرة لقوم حيرين لقوم وعدين دفورين حيرتان لكن شاشة لقاها جيم رموت كمال كلو يالا نيكا وحير دينتي باتاي هذا جانس كوما هاي نوع كلام هذا وشقينا مركا لهاي نوعات وأكيد دقاق عدلو وقتي وحالي مركو عبار سيس عني
ayaa haddana la joojiyey waa kan bareeg wuxuu yidhi dayman idaha miyaa soo socda markaasuu yidhi anna way kana anna way kana markaasuu yidhi maxaad ahayd markaasuu yidhi malakulmowd baan ahay naftan qabanayaa wey inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun wuxuu eegay shaqadii laa tanfac doolarkuu fiidhi waxba ma qaban karo salaantuu fiidhi waxba ma qaban karto maxay qaban karaan dee isagiibu dib ugu wuxuu yidhi fursad isii doqonnima ay qaadaan dib u noqde wixii asalkaa mooba sitay bur faaruq baan wata aan noqdi iyo celi xataa idaa jaa axadahum lmowt حتى إذا جاء أحدهم الموت قال رب ارجعون لعلي أعمل صالحا فيما تركت كلا إنها كلمة وقائلها ومن ورائهم برزخ إلى يوم يبعثون فإذا نفخ في الصور فلا أنساب بينهم يومئذ ولا يتساءلون فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم في جهنم خالدون تلفح وجوههم النار وهم فيها كالحون ألم تكن آياتي تتلى عليكم فكنتم بها تكذبون قالوا ربنا غلبت علينا شقوتنا وكنا قوما ضالين ربنا أخرجنا منا فإن عدنا فإنا ظالمون قال اخسئوا فيها ولا تكلمون لا إله إلا الله حمار marka been bay ku sheegay shalay waxaad ahayd ilma qabta bari toolana waa meedka qabta way labada qabshaan u dhaxayna 60 ka sano iyo kala badan waa wax dhamaanay waxa la yiri dad xisaabay 8 saac qofka chiefkiisa hadii la soo wada geeyay 60 ka sano 20 sano hurdi u dhacdo 8 saac uu shaqo tagaa adduunyo raadinay marka la xisaabay 20 sano shaqay noqotay 20 waa hurdo 20 waa shaqo 60 maxay naga go'ay meeqa go'ay walaal 40 sano shaqo iyo iyo hurdo maxaa soo haray 15 carruurnimo u gooday maxaanaysana marka imsa inoo soo haray 3 sano cunadaada u gooday marka la xisaabay raashinka inta cunaysa imsa haysana marka imsadi 2 sano waa 60 jir 2 sano haysata ma Facebook baad siisaa ma WhatsApp baad siisaa ma fadhi ku dir baad siisaa maanta inaad madaxin ka sheekaysaad siisaa bal xageed geen adigu xisaabsan maqaaxida mari baa ku sii socotaa iyo kafe iyo halka casr ilaa maqrib 2 sano lagu haystaa xaba kuma soo harin 120 sano dunidan la jooga aakhira markii loo eego waxa ma ilaahina uu yiraahdo miqdaarkeeda 50000 sano markii tan loo eego la shay way waxa ma yaalaan markii ilaahay hortagaan inaysan waxba oo layntan ummadii baa ka marqaatay kaci fi suurati almu'minuun ilaahi wuxuu yiri qaala kam labithtum fil ardi adada sinin قالوا لبثنا يوما أو بعض يوم فاسأل العادين قال إن لبثتم إلا قليلا لو أنكم كنتم تعلمون أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون حمي يا الله ولا لي وقت إلهي نسي قيمة له عن دعوته وقفة إيدي السنة عن علمك برشيدس وقفة إيدي السنة عن عبادة يطاعدي لها وقفة إيدي السنة عن أمضينا أنا وخدمين وقفة إيدي السنة وتجي يا وقت كان ما نقول تاجنا له فرصة يرونا لسيوي شقادنا قفل بساس وقدر أنت الدعوة ده أقل كاجا باهدك واد قبل وري ما أنت بقولالك لو أنت هناك تاجر
xalaqaat الtacliim iyo mudaakaraة الإimaan iyo acmaashii la rabay guryihii maanta ma yaallaan laa tajcaluu buyuutakum maqaabir aqaladiina xabaalaha ka dhiginaa nebigu uri sal lla alay slm gurigaaga guri ha noqdo ilaah jalla wacalaa aada ugu dhowaanaysa ubadkaagii ooridaada iyo dadkaa mas-uulka ka tahay daacada ilahi qofku inuu ku ilaaliyo oo guriga qur'aanka iyo xadiiska lagu ilaaliyo idkurna maa yutlaa fii buyuutikuna min aayaati illah walxikma qur'aanka iyo xadiiska ayuu ilahi u jeeda qad jaakum min allahi nuuran wakitaabun mubiin ma aha in inanta iyo hooyadeeda musalsalka daawadaan odaygana wararkii akhbaarta siyaasiyiinta la hayso inamadiin inay kubadii arsenal manchester la haystaan khayrkii iyo acmaashii iyo nuurka ilaahay gurigaba aan laga shidin acmaal guriga in laga qabtaa la doonaya acmaal oo qafladii guriga laga ilaaliyo oo ubadka diin iyo khayr lagu tarbiyada muru awlaadakum bisalaa wahum abnaau 7 siniin wadribuhum calayha wahum abnaau 10 wafariquu baynahum fi lmadaajic inanka inannima lagu tarbiyadana inantan inannima dumarnimadeeda lagu tarbiyadeynayaa kala geeyey baa rasuulka isku meel ajiibsiinin xaaskaaga socodkeedii meesha ay marayso guriga inuu miisaan yeesho acmaal kii leerkaa soo geli lagama xijaabanay kii korontadaa imaanay lagama xijaabanay kii biyaha soo geli lagama xijaabanay xamaaligaa soo geli lagama xijaabanay mid shaqaalo lagu sheegaa soo gelay gabadha muslimadana tilmaan baa rasuulku si sal alay slam inaan cidna rag ajaaniba inaysan khalwana noqon cidlo ilaa maca dii maxramin calayha inuu muxram meeshaa jooga mooye haddii adigana masaajidka safka hore aad timaado cibaadada nin kaa horreeya aanu jirin gurigana aad cid kala geyso marka aan gabadha muxrim u ahayn kam iminsaa markaa carada ilaahay ka imaanaysa 15 jir baa arkaysaa nin dhakhtar lambar u goosanayso waa halka aynu marayno nin sheekha wuxuu arrijaalu maatuu qabla nisaa raggaa dhintay dumarka hortood gabadha dareenkeenni aragtay in dan aan laga lahayn halkuu kaxayn lahaa isaga muxrim u noqon lahaa dadkii baan isla haysan marka shaabad yaroo 15 jira inantaas lambar bay goosanaysaa keligeed dhakhtar bay ku socotaa waa xanuunsanayaa bay leedahay wax muxrim oo la socdo ma laha guriga maxaarim la'aan baa raggii ajaanibta imanaya kii ilma adeerta la ah baa hablihii la ciyaaray kay ilma abtiga ahayn baa hablihii la ciyaaray kay habarartood dhashay baa hablihii la ciyaaray goormaa ilaahay rasuul isu daayeen waa la kala joojiyey xuduud baa jirtay markaa waa rag ajaanibka ah habararteed waxay dhaleen gabadha iyo wiilashay abtiyaasha dhaleen iyo kuwa adeereedeed dhaleen iyo ka adigu adeerkuta kulli gabadha inay is arkaan ma ahayn laakiin maanta gurihii waxbaa ka socda 25 qof baa ku wada nool aan islahayn oo ilaahay rasuul kala joojiyeen oo xuduud loo kala dhigay laakiin aawe mas-uuliyadda dacwadda culimmadu waxay leeyihin gurigeenna oo bidaayadda koowaada in halkaa juhd iyo dadaal aan gelino in meesha adigu aad ka noqoto daaciyan aad ka noqoto saxaabadu cinda almajaalis markay nebiga la fadhiyeen sal ly slam arday bay ahaayeen markay guryahooda joogaan mucallimiin bay ahaayeen markay suuqyada joogaan muballiqiin bay ahaayeen suuqana ilaahay oo mir dadka u baraarujinaya abaa hurayra muxadidka aragteen radia allahu canhu 5,000 dhowrka boqol xadiis laga wariyey suuqyada intuu tagu jawlaynayay ina kaana masaajidka ayuu lahaa marka arkaysaan jawladan la qaaday macani ku fadhidaa gurigan la garaacay 5 ujeedda loo garaacaya guriga ayaa li baraarujintan la sameeyay ama jamaacadan khaarijinta idin timaad guriga ay garaacayaan 5 ujeedda laga leeyahay ninka aqalka degan masaajidka ay yimaado salaada ku soo xirmay jamaaca isaga iyo wiilashiisa qaangaarka waa koow haddii salaada yimaadaan majaalista dacwada khayrka iyo higilka ha ka qayb qaataan ummaddu waxa la wadaageen oo marka labaad ujeedada saddexaad gabadha guriga degan xaaskiisa iyo habluhu dhalay qaangaarka in khayrka iyo dacwada iyo acmaasha lagu xiro oo xalaqaadka usbuuciga iyo khayrka inay soo dhageystaan ayaa ujeedada saddexaad marka afaraad wuxuu yahay in gurigooda san hadda sheegana kitaabka alle iyo xadiiska rasuulka ay wada akhrisaan oo odayga akhriyo oo islaantu akhriso oo guriga khayrka lagu hadalhayo laa tajcaluu buyuutakum maqaabir fa ina ashaytaan yanfiru min albayt alladii تقرأ فيه سورة البقرة إن وحلا أقريه إلهي رسول با إن تلماميو إن قرقي وحلا أقريه أدو دارن إن آدن تجين الباب كان آدن صوحيرا سريت كلي آدن أغاني جيف كذا يراشين العنتاء قرقان داعي كان نقو أمضنا معلن نقو خيري وانا قرقا كشيك وها مسلم مركا فراد وجيدada فراد باتا تنشان waxay tahay ilmahan ay dhaleen in madaarista quraanka lagu xiro haday iska bixin kari waayeen in ilmahan yar aan la dayicin si aanu bari kirjbo iyo kala dhuuqay iyo gadar jiifta aan u noqon ee quraanka iyo madaarista in lagu xiro ilmaha yar يعني ilma quraanka bartay xaafid noqday ilaahay ma dayacay subhana min qawli nabi sallallahu alayhi wasallam inna allaha yarfa'u bi hadha alkitab aqwaman wa yad'u bi akharin حافظ الكتاب الله hadaan isaga isyeeliyeen isdayacin ilaahay sar u qaaday subhanahu wa ta'ala wiil yar oo u dhashay wadamada Asia
ayaa waxaa lagu xidhay sacuudiga qur-aankan xaafid buu ahaa marka jeelka uu ku jiray ayuu qur-aanka akhrisan jiray isagoo markii qur-aan akhri iyo mujawidna waa ahaa ayaa nin soo booqday dadka xirnaa qoysaskiis mid ka mida oo moobeelkeena sito ayaa wuxuu ka duubay baari kilib yar isagana qur-aankiisu akhrisanaya ilaahay subxaana wa tacaala hadalkiisuu macaansanaya qur-aan buu weheshanaya xaafid alqur'aan weeye cajiib waxaa ninkan baa arkay marka isagoo qur-aanka akhriyo oo halkaa fadhiya marka kilibkaa yar buu ku qabtay inuu ka duubu raba markuu duubay youtube-ka oo dhex dhigay waxaa la daawaday wiilkii yaraa oo jeel ku jiro qur-aan akhriyay dowladda malaysiya qiso dhacdo wey ayaa codsatay in wiilkaa yar xaafidka la siiyo waddamada asia ka soo jeeda indonesia miya mise meelahaasuu u dhashay isaga waxaa lii dowladda malaysiya codsatay waa la siiyey wiilkii yaraa jeelkii bay kala soo baxeen safaaraddii baa soo qaaday diyaarad baa la soo saaray madaarkii caasimadda malaysiya lagu soo dhoweeyey wasiirul awqaaf iyo wafdi baa ka hortegey wiilkii yaraa baabuurtii madaxdii gawaarida madoobid baa lagu qaaday si hagaagsan baa loo soo dhoweeyey isaga maaha waxa la waday laysidoo qur-aanka uu xifdisan yahay deetana masjid weyn ee magaaladii caasimaddu ku yaallo ayaa xaafid qur-aan looga dhigay waa kana ilaahay haybadiisa iyo sharafta u soo celiyey istaw allahu akbar marka ilmaha yare ay dhaleen inaanu berri cidlo ku dhicin ilaahina mansilkiisa aakhira xaafid qur-aanka waa sarraysiinaya iqra wartaqi waratil fa ina manzilataka cinda aakhir aayatin taqra'uha iqra wartaqi waratil kama kunta turatul fi dunya min xadiis cabdullahi bni camr bni caas fii sunan abi daawuud atirmidi rasuulku sal slam waxaa lagu odhanayaa buu ihi xaafidka aqri oo fuul sallankan jannada kor u baxa weeye maaha meelu ku tacbaya way duulayaan sida shimbiraha ahlujanno kor bay u baxayaan markaasaa la yidhi fa ina manzilatak cinda aakhir aayatin taqra'uha meesha aad degayso oo aayadda kugu dambayso aad akhriso halkaasaa manzilkaaga ah meeshaasaad degi doonta marka qofka xaafidka maxaa u malaysa xaggee buu degaya adigu waxaad akhrisay faatixadii waa taqiinay birbinaas baad ku darsatay walaacudu birbifalaq baad dhammaysay qul wallah kuu raacday idaa jaabi kaaga go'day xaggee degtay marka ninkaana faatixadii buu akhriyey suuratu baqaru ku daray suurat alcimraan buu akhriyey suuratu nisaa baa u raacday markaasuu maa'ide ku daray wuxuu akhriyey hadda ancaam buu akhristay markaasuu acraaf ku daray halkaasuu anfaal ka galay tooba haddana u raacday yuunus buu ku darsaday suura huud baa u dhammaatay yuusuf buu raaciyey halkaasuu raacad ka galay ibraahim iyo xujaraad buu ku daray naxali isruu raaciyey suurat kaaf iyo maryamuu ku daray taaha iyo ambiya iyo halkaa mu'minuun buu raaciyey markaasuu furqaan iyo nuur ku daray nuurun calaa nuur yahdi illaahu linuurihi man yashaa ninkaas miyaad isku dhiranaysaa marka ayada adduunkuna qiimu ku leeyahay xaafidu qur'aanka maalinta uxud nabiga sal alla alay wasalam markuu aasayay shuhadaa uxud wuxuu lahaa luxudka aan dhige keebaa kitaabka qaadashadiisa markii loo tilmaamo axaduhumaa kaasuu luxudka ka horraysiinayay kii qur-aanka ku horreeyey sunnaha waa la horraysiinayay marka haddii aad istujinaysaan kiina qur-aanka idin yaqaan ha idin tujiyaan nabigu sal alla alay slam marka waxbaa lala doonayaa qoyskan gurigooda la garaacay camalka dacwadda iyo dadkan lagu dadaalay ujeeddada waxaa weeyaan inqaadu lbashari min annaar 60 jir baa galab loo tegey markaasaa magaaladii qaryadu waxay tidhi wallahi waa qiso dhacday markaasaa odaygan ma tukadee la hadla waxaan markhaati ka nahay tuulada haddaan nahay odayga inuusan maalin qur masaajidka nala soo gelin ilaah baa idin keene idinkaas socda annagu waan isku daalnay bal la hadla culumoy ninkii baa harraha laga istaagay ilaahay jalla wacalaa waafajinta hidaayadahay ninkii baa lala hadlay qulubta ilaah baa haya bayna usbuuci raxmaan yuqallibuha kayfa yashaa masjidkii buu ninka soo aaday awal salaa weeye noloshiis waa loo tirinaya dadka maan arag bay leeyihin annagu salaaddii baa halkii weyse la siiyey maryihii buu iska bedelo u qubaysay waa uu weyse qaatay weysadiiyo markaa maqrib baa la tukaday salaaddii buu la tukaday bayaan ka dambeey muxaadara bacda maqrib buu dhegaystay cishaa'igii buu la tukaday bacda alcishe culimmadii buu la casheeyey kadib baa deetana wuxuu yidhi si baan u qaboobay ma iskala kin jooga waa runtii waa la qaboobaya ilahay xuskiisaa lagu qaboobaya majaalis hadda aan fadhino waa qabow laakiin adu maxaad dareemaysaa qabow wey diintu waa qabow الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله ألا بذكر الله تطمئن القلوب قبو ودينت مسكلكين جوغا عاور جوجل بالوري والدي مساجد كان لسيحي halkii buu jiibsaday salaatulleyl nin cusub waa maqrib cisha loo tiriyaa sheekhi makacin salaada subxiga soo dhaweey waa hurdadu ku raag waa laga toosiyay hadii la kiciyo waa kici wala taas la ruuxa makacay xagga loo rogay wadnaha laga taabtay soo meed naftaaba ka baxay inna lillahi wa inna ilayhi shuf maxaa ka dhinaa noloshiisa maqrib wal cisha
toobadda ilaah baa hayo laakiin dacwadu waa miftaaxu lquluub waa wax ummadda aan la doonayna khayr iyo wanaag markaad u dhaqaaqdo ilaahay ummad badan adiga sababtaada uu ilaahay subxaana wa tacaala dariiq iyo wanaagga waafajinaya ilaah baana arrintaas subxana wa tacala inoo sheegay dacwadu waa sababu nuzuuli hidaaya min asamaa hidaayadda shaygii sababta u noqon lahaa mujtamaca hagaagii sabab u noqon lahaa qaflada inay ka imaan sababta u noqon lahaa maqbaradaha iyo maqaaxya inay ka soo baxaan sababta u noqon lahaa marfishada iyo qaadka ee dul fadhiyaan wixii sababta u noqon lahaa inay ka soo baxaan majaalista xun inay ka soo guuraan iyo baycadda xun wixii sababta u noqon lahaa waa shaqada rasuulka loo diray qum faandir waman kaana maytan faaxyaynaa wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas kama mathalu fi dhulumaati laysa bikhaariji minha shalay hadday meyd ahaayeen oo diin la-aan ku jira waxa ka soo saaray dad nool inay noqdaan sabab u noqdayna waa shaqadii nebiga loo soo diray calayhi salaatu wasalaam tiima aan maanta ilahayna dhexshiyo walaalayaal dee inaan guryaheenna iyo suuqyadeenna iyo meheradaheenna iyo halkaan fadhina halkaan joognaba dareenka uu inagu jiro diineed waad ummadda inaad u diran tahay khayrkii wanaagga faafintiisa macaasidii qafladda ka hortageeda shaqada inaad u caalamo saaranta ilaahayna kuu doortay kuuna dirsaday dareenkeeda inaad qaadato maadaama nebi dambe aanu imanayn ummadduna aysan ka zuulayn shaydaan inuu ku cayaaray loo baahan yahay cid naxariis u noqoto markaad dadka gacan qabato oo daa'ima wanaagga iyo xaqa u tilmaanto inta xaqa u hiilayso oo ka shaqaysan allah inaga dhigo inaan sidaa yeelno soo diyaar looma insha allah allah ina waafajiyo jazaakum allahu khayr subxaanaka allahuma bixamdik أشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم تقبل منا يسير وتجاوز عنا كثير اللهم اصلح العباد والبلاد اللهم اصلح العباد والبلاد اللهم أمنا في أوطاننا وول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا بذنوبنا شرارا اللهم يا محول الأحوال حول حالنا وحال المسلمين إلى أحسن الحال اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك قريب مجيب الدعوات برحمتك يا أرحم الراحمين وصلى اللهم على سيدنا وجزاكم الله خير